madaxweynaha habeenkii talo ka horeysay ayuu ku riyooday. Waayo dalka resooskiisana looma sinna, shaqadiisana looma sinna. Xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Soomaaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha Guddida Arrimaha Dabadda ee Golaha Wakiilada Soomaaliland oo CBA TV kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu naqdiyey hadal maalintii shalay ahayd kasoo yeedhay madaxweyne Biixi, kaasi oo madaxweynuhu uu sheegay in shacbiga Soomaaliland ay u siman yihiin khayraadka dalka. Anuma wada dhegeysanay yar baan ka dhegeyso dhegta aad qulubteeda ugu dhacay oo ahayd in dalka loo siman yahay, hadday noqoto shaqadiisa, hadday noqoto resooskiisa. Taasoon aad is weydiiyey oon iska weydiiyey madaxweynuhu habeenkii talo ka horeysay ayuu ku riyooday. Markaa talo ma riyo ayuu la tegey madaarka maalinta. Waayo dalka resooskiisana looma sinna, shaqadiisana looma sinna isaga. Marka la eego iyo inta ku hareereysan ayaa laga yaabaa inay ka badan tahay xaafadda Hargeysa. Anoon dalka intiisa kala tegin waxaan uga jeedaa madaxweynuhu sida dhaqanka maanta anigu ka arkay ama ka muuqata ama dad badan dareensan yahay, waxaa la moodaa inuu shaqadiisu ku kooban tahay dana shaqsi oo gaara baarlamahaana intaa dacwadaha ama cabashooyinkana soo gaadhaya ama xubin ahaan, maadaama deegaan mataliyadooda soo doorteen ay taa tahay. Dhallinyarada maqaaxiya ay fadhiyaan, markan la fadhiisto, markay dacwadaha iyo cabashooyinka ay soo gudbiyaan, markaad eegtid waaqiciga dalka ka jira, waxaa la moodaa madaxweynuhu inuu danta shaqsi kaga mashquulsan yahay dantii guud ee qaranka. Marka siduu u hadlayay qiiraysnayd, la moodaa inuu dadka qiiro la moodaa iminka dadku iminka ay barteen oo ay ka quusteen la gelinayo. Laakiin marka realityga ama runta lagu noqdo, siduu khudbadiisu intaan ka dhageystay wuxuu ka hadlayay waaqiciga dalka ka jira, aad bay u kala fogyiin. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Jaamac Koodbuur oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay nidaamka ay u shaqeeyaan bahda garsoorka ee Soomaaliland, isagoona dhaliilo xoogan u jeediyay taliyaha ciidanka booliska ee Soomaaliland. Garsoorka dalka haddaad baadhid, waxa ka jira waad maroor dilaacisa waxyaabaha qaar marka lagaaga sheego. Dastoorkii qaranku wuxuu noqday uu dhaqmayaa sida fulinta uu nin keli xukumo, nin keli uu ku shaqeysto siduu doono, ugu yeedhiyo garsoorayaasha wuxuu doonayo, ninkii la doono la iska xidho, la iska haysto. Taliyaha ciidanka booliisku uu toos ula soo hadlo garsoorka, uu yiraahdo ninkaas yaan layga sii daynin, iyagu weliba dembi lagu haysanin, yaan layga sii daynin, halay hayo, hebel waanu xidhnay, waaranna looma jarna, waaranna naloo soo jaro, back date lagu sameeyo ama dateka dib loo celiyo. Markaa saasuu garsoorkeenu u shaqeynayaa. Xildhibaan, iminka waxaad u jeedisay taliyaha ciidanka booliska oo tagtay inuu garsoorka si toos ah ula soo hadlo, amarna uu siiyo, maxaad ku cadaynaysaa arrintaas? Arrinkaas waxaan ku cadaynaynaa xogtaanu helnay ama xogtaan ognay iyo cabashada bulshada nooga imanaysa. Ka xidhan oo tusaale aan usoo qaadan karo, ninka la yiraahdo Oldon, dembigu doono ha galo, wax kasta ha lagu eedeeyo, sifii saxdaa laguma xidhin, markii la xidhayna waaran laguma xidhin, waarankiisana dub baa laga sameeyey. Taasaanu anigu ayaan ku cadaynaynaa, aan ognahay. Markaa dhallinyaraatiina waa ogtiin dalka wax ka jira, niyadjabka ka muuqda dhallinyaradeenna waad yaabaysaa. Sidoo kale, xildhibaan Koodbuur waxa uu ka hadlay xariga Caaqil Cali Shire oo muddo 12 bilood ku xidhan saldhigyada magaalada Hargeysa, sida uu sheegayna aan wax maxkamadda la geenin. Tusaale waxa uu sharci darrada dalka ka jirta. Caaqil la yiraahdo Cali Shiriya oo halkan dhulkiisa ku yaallo galbeed bariga magaalada, oo laga qaaday, lagama qaadin laakiin dee loo heshiiyey, laguna darsaday dhul dowladdu la noqotay, rag xil haya oo xukuumadda ka haya ay ugu soo marmarsoodeen dhulka se ugu darsadaan. Wuu xidhan yahay 12 bilood buu xidhan yahay. Cali Shiri ayaa la yiraa, Caaqil weeyaan. Intaasoo jeer baan ka hadlay ina kaahin maalin dhowtoole kaahin waan u tegey, waan kala hadlay, horena uu igu ballan qaaday in la sii dayn doono oo ninkaas sharci darro ku xidhan yahay waqtigii ka horeysay doorashadii shirku doonka.
إمكانا وتشيان وتشي كه أهيمبا أيو يقو قابلي وحن آدي آدولي يابي أنكرن واي أيو يقول حضلي أنا احترامي يو ذي تنما يو حديد أي يو صاحب تنما ديرو يا دير كلاون حريستي إبراهيم كودبور أي لهاين هذا نسيت يقو قابلي أيو أفك يقول حضلي أف وسيرنا ما يهين أف ده والد نمو أنا والد بانو أركاي ما يهين أفلب مسؤول إن ده وح سويديني ما يهين لكن نكاسو حرية شرعي تروك حرية هاي مدحوينا لفتي سواء كلا حلا شركة دون ككور أفكي سنو حجير ما شو دحاح نكان وح ولا ليه نين لورن شري كورنيل حاح أو كده انتي تقالو بري كدعي بري وقت لا صور دافي ما كورنيل حاح كورنيل حاح شرعي تروك حرية وأنا اللي سيد ديني إلا يمكن هو حرية صدح بلود أفر بلود بقى سوري شرعي ترادة دلك كتشرت أوتها صلديك دحو كحرية لو ما قد بين مال كلا ساسا لولا مير سنة مالين كستبا ولقيو محكمة حرر عليه با عروستي حرر عليه با حنوصدي مرخاتي با ليرواي هالكا ساسا لوغو عليا مركا واجع تدين أغو دمان حلبا محمد شامع كودبور وحا وكور بحي يسافر دوان كو تغانيستغ يوفتو هو قابين يدرالا يكمد يهين كينيا يسودو كلاي سويدان وأنا وكور بحية صفر كاسية وحيابا يكلس وكل من يسجن هواص كحر رقيح اللي بانك يسلمار كان عرب ككوات كيي إن حكومة دم دحوينا بيحي أنا دعتك هن اعتراف أنت سومال الآن ونجي هل كان صفر كجب حني بشي هري أفريلا تنكيدي ونيروبي كنت تغني كنت دي داري ما تبدا صفر كواحد نوجي حي صفر كلو فيلان نلاقي سو عسومي سويدن و عسومات دق دق يودن مركيا يوغاتين ان كسو سوونو سويدن ان نوفديساي ان حبنيه ان لا كولاناي بارلمانكا وها انت بدي نوغا سو بخداي اينو حق ارمها دبد كليدنو عادي اد غليدنو اعتراف اهانا سيدي لا ربي ان لوغا شقينين ان وخوغا عدي فد انت ددك لا غليي يا دلكا ميلها قار لا يرا لوغو ياعو tabeetana aan wax falow aba iyo ka tabatag iyo xiriir iyo in iyaga qolada markaa ku soo casuuntay ama markaa ku yeedhaamayeen u tagnay saaxiibadood lagu sii xidho adigu sidee ahayd in looga shaqeeyo arrinkaas inaan looga shaqeynin walaweyn ogeyn wasaaradeena arrimaha dibadda inay in badan bila wasiir ahayd laakiin ilaa xukuumadii ka horreysay waxa nooga soo baxday qorshe xumo in iyo inaan xiriirka marka la soo sameeyo cid ka daba tagin waa sax xiliban waxa waxa leedahay xukuumadaha amba xukuumadda Soomaaliland joogta way ka gaabisay ixtiraafka Soomaaliland u raadin lahayd way ka gaabisay tii ka horreysay Axmed Maxamed Siiraan iyo way dadaashay walaw haddana la moodo dhaliilo badan iyada laftigoodu wasiiradii soo toban maray waqtiga in looga sheegay oo mararka qaar da ay ku koobnayd uu wasaaradu shakhsi kaliya sida loo sheegay tan maanta joogana wax la moodaa da adiga baan ku weydiiyey imsa jeer bay dibadda ay u baxeen imsa jeer bay xidhiidha caalamiga ay u safreen way kooban tahay wasaaraduna demadii yar baabay wasiir lahayd imikan in cusub baa yimin ninkaana insha Allah wax rajay doona rajaynaya in wax badan furfuri doono marka gaabis wuu jiraa dhinac la moodo fahan darro ka muuqata international ama foreign relationship ka ama diplomacy language ka na wuu jiraa oo ka maqan waxa kale oo iyadana jirta dhaqankeenu wuxuu leeyahay oo ah ama aynu la moodo inay aad xaq dalkeena uga jirto adduunka kale aanu intaan ku arkay aan ka jirin laba dal markay xiriir sameeyaan imika safarkii u dambeeyay kala Kenya madaxweynaha Kenya laga hawlgalay community-geena halka jooga dadkeena halka jooga ay ka hawlgaleen in madaxweynaha heer state ama wadan la aqoonsan lagu soo dhaweeyo way ku guuleystay diyaarad khaas ah loo soo diray wuu tagay communique ba ayaa la kala saxeexday oo lagu heshiiyay inta hawlaha lagu heshiiyay laga qabtay laga daba tagay aad bay u kooban tahay marka gaabis badan wuu jiraa xukuumadan imika jirtaana waxa la moodeynaa fahansanayn ba in hawsha iyo tacabka ay u baahan tahay foreign relationship ka ama xiriirka arrimaha dibadda
waqtigan xaadirka maadaama inuu 30 sano fadhiineynu jirnay aynu soo dadaalaynayna waxa la mudo maanta inuu arrimaynu yihiin standstill ay taagan yihiin crossroad aynu taagannahay dhankii looga dhaqaajin lahaana aanay ka muuqanayn xukuumadda ama hogaamiyaha maanta dalka hogaamiya inay fishankeedii iyo garashadeedii iyo kartideedii midnaba leeyihiin ibraahim jokar yana ismaaciil cba tv hargeysa hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys tayo waa telesom.